taagnaada mar guule maad meeshii lagu kooduwaday halka maan joog leeyo ma garad macnaha raggii oo duulay oo daraawiishtu ay duushay daraawiishtu duulaan ku maqan ma artay miinan le waa la mishimay raggii raacayay geela la joogay ma artay soo dowladda waxaa ugu daran moogtahay hadday qayaamaan kuwa dowladda u shaqeeya sooma ya wax kalena waa sahaada macnaha waxaan dowlad be marka geela qaab dowladeed baa loo dhacay oo waxa weeye waa la qayaameeyey waxaa la laaluushay raggii geela dhaqaalaynayay ee sida wanaagsan u hayay daraawiishtii baa la laaluushay ma garan marka geel dagaal la kulmayba ma uusan ahayn oo dagaal u ka dhacay saydku waa duulay dhinaca talyaaniga markuu ku duulay bay ahayd baan u malaynayaa sababtaa gabayga meesha uu leeyahy aan ku maqnaa xeebaha baa gabaygu uu sheegayaa inuu ku maqnaa qaybtiisa ugu horeysa ayuuna leeyahay geelii carada buuxiyey ee calagu seenyooday caqli nimaan lahayn baa isyidhi waad catoobsani ee cidlaha laga kaxaystay miya cudud la ii sheegtay ma jirteen caddaan uguma dhaco culus hashaydii waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaale nabad caabuqu igu dagay ee culuma keeneene gaalada caweefta leh markii carabka loo fuulay markuu ciidankii uga birmaday badaha cuunkooda daraawiish cadhaysani markay cido ugu duushay cabsi kama baqaynina markii cunug yar loo reebay goortii caruuraha la yidhi celiyo oo foobsha goortuu cirkii curanayay calu hayaan sheene ciilow ba-e talo xuma cudur ka weyneyna markaan soo ceshay idhi ragba caasiyo rerayo cabdow iyo waxaa igala tegay caabuqii wadaya haddaysan cadceed subax u rarin ciidima qaadeene ceemaad agteediya hadday cidhibkii ii joogto curcurada nugaaleed hadday caday ka rugayso cashaday galeen baan dagaal iga cilaalmeena kun caynaba kun coofaar bulla kuman cudbaawiir ah kun caddaan ah kuman caar silsila kuman baroor ciidle dee milyan buu tiriya marka intaas markuu soo tiriyay dee wax la tirin kara maaha waa 7 milyan buu tiriya oo faras oo kala nooca ma garda siyaasadda laakiin ma jirtay maa ka dambeeyey buu leeyahay ma garda haa marka intaa markuu soo waday intaas oo kun wada caynaba baan soo cirbin lahaaye ceeryaamo anigoo wata iyo cilo iyo qiiq casar baan u soo dhigan lahaa caga daruuri ee caray iyo wirey maalintii lagu cargaagamayay sidii aar cargaagtamay markaan camal higood wuxuu yidhi intaas oo kun wada cayna baan soo cidhbin lahaaye ceeryaamo anigoo wata iyo cilo iyo qiiq casar baan u soo dhigan lahaa caga daruuri caray iyo wirey maalintii lagu caray iyo wirey maalintii loo cargaagamayay sidii aar cargaagtama hayaan sidii aar cargaagtamay markaan sidii aar cargaagtamay markaan camal higoodkayga cabaadkayga soo baxahayaan cidi u joogteene waxaan ciiska weyn dari lahaa caadaqaataha eh macnaha mid kasta oo geela inuu dhaco duurayo cawgiirta waa noqon lahaa cooflihii bareye coomaadigaan siin lahaa coodi iyo jiidi macnaha xawayaan ka dhargelaa bay hilibkooda xita haddaan qaban lahaa maalintaa haa ma garatay ee circiir fog baan jiray markay iga caweebteene circiir fog marka waa meel aan la gaari karin circiir fog caweebteenna markay iga guulaysteen wey iga qaateen wey circiir fog baan jiray markay iga caweebteene calabsada dharaarta hadday cidiga waayeen casiiso allah ayo bal maan cagidii taagnaado qodobkaasa mara ku cadaynaya geela inaa xoog cidi ku qaaday casiisow allah ayo bal maan cagidii taagnaado cagid waa barta uu joogay wey meeshii uu joogay maan taagnaado waa fogaansho marka fogaanshaasa marka u isticmaalaynaa ciirciir fog baan jiray iyo qaybtan horuleeyaha cabsi kama baqayna markii cunugiga loo reebay ya marka geel caruur la joogto ah
عرلا جوجتها وحال يري وحال ورايا حق يا حسيد ديننا على كي لنا عاصيه بلنا على شر هلكا يدو كريا سلطان وسن غيري بلنا عاصو انا دبو هو ما كان بيان ما كان بار ما كان سير عادس كان بار ما تشي دغال هذه ما اردو ادو قال دغال كسيد وين لقد سيد قال ما تقول يا جتاي قال حافري سي بوچا قال دغال يا سيد كلها مرك ها نبض عابق ويقول دقي علو ما كانين نبتقليو نبتقليو وحلي ويا لا علو حليك مجر بلي ها مرك واجنا دوك السياسة دو وضعا قيامة دو وضعا تلك أسر أكو قول سيرين كستو دي جيرا كاري كان عضيو جيرا سحسو يجيستي وجيرا قد بنقال لقد جيرا وكان عشي بوي سومو قد إيه مرك أولي هيدا وحوا أركي سو مالو دمس لشقيني سو جيرا وغلتك جيرا تارنتاس مرك تواك غريغي لغي با حدارن غاستن كوافو فين نقرات كيسا كوتاك ناوي ماشي لالا مرا غريغي لغي با حدارن غاستن كو تعيد قادي لما غيرني حافظ دعلي مداي تاي غيري وا غير انت دوحل عيمان التري شين دعي وا غيرني كل لكن عيسى محمود بلو ساري لكن غير عدول ابو مركي ويستراويت ودنكي ايري اي تم دغيل عدس كباقي عدول وا دفرت وحس وكحي يعد ولدي يمر وكيمد يرد كور قوة يمر له في ربك على غار بعسكر هذا وياه وصور حاجة الله بيربي كله وسيد وحن كويدي ومرك حقا قيل بريج إن لسه أدي ما قيل ما قيل مهريين وربع سيد خير وي مر هذي أنا قيل ما أنا له في إنه أنت صوت فير ودن كبر وعرب وين قف هذا سن قاعد هذا ميل ولا ما ودي ماشي بقر حبده السعود نهيدا لو قلت سيا مكتي يا خير وي سي با انت انت لقى سوك عليها انت وقيري تشوف واحد نبقى مالي عانده دي بدل غيبو لكن مالكو سيس سريات قري وريغي لقي يبا حدانا قاسدان كوافوفين قيري لايدي يا حدانا قراباس هدان لغو غبن واحدين غبي كمالي امبا مين لانو تشعل مالنتا دغي او زوكو دي سيكولا واحد لو استايك روحها فنان بالا سيدي جيلي